halka loo ahaa airportka magaalada Garoowe waxaa lagu soo dhaweeyay madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdi Casiis Maxamed Xasan, dhiggiisa Puntland Saciid Cabdullaahi Deni iyo qaar ka mid ah golaha wasiirada ayaa soo dhaweeyay madaxweynaha oo ka qayb galaya shirka wada tashiga ee madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamulada ku dhex mari doona magaalada Garoowe. Madaxweynayaasha kale ee Galmudug iyo Jubbaland ayaa la sugayaa iyana inay saacadaha soo socda soo gaadhaan magaalada Garoowe. Sidoo kale madaxda dowladda federaalka ayaa iyana la filayaa inay halkan uu Garoowe soo gaadhaan. Madaxweynaha Puntland ayaa halkan ku sugan oo madaxweyne kasta la filayaa inuu soo dhaweeyo iyo weliba qaar ka mid ah labada gole oo dowladda. SBC ayaad kala socon doontaan muuqaaladan iyo kuwa dambe oo soo socda. Waa anigoo Maxamed Saalax oo ka soo hadlaya garoonka Garoowe.